maanta oo taariikhdu ay tahay 29-kii bisha waxaan xafiiska degmada Galkacyo noogu qabsoomay kulan ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo ka tirsan hay'adaha ka howlgala degmada Galkacyo. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu ku saabsanaa barnaamijkii loo yaqaano xalka waara ama arrimaha ee barakacayaasha. Runtii shirkan aan uga mahadcelinayno dhammaan ka soo qaybgalayaashii oo ay ka mid ahaayeen UNHCR, NRC, DRC, GECBD, TAS, Safe Children iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii arrintan oo u ahayd muhiim degmada Galkacyo iyo barnaamijka xalka waara ah oo uu gaab galay xilligii uu jiray koronaha, laakiin dib in arrintaasi loo saxo la isku afgartay. Runtii waxay arrimahan ka dambeysay dhowaan markii jeexdin laga furay guryihii 200 oo guri ahaa munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasoo ay ku sugnaayeen daneeyaasha arrimaha barakacayaasha ayaga oo sheegay inay ahmiyad weyn u leedahay ay kana qayb qaadan doonaan dhammaystirka shaqadii xalka waara. Waxyaalaha muhiimadda leh oo runtii aynu is-oran karno waynu ku falanqaynay ama waa la isku afgartay shirkan ka soo baxay waxa weeye in la sameeyo working group ama dib loo soo celiyo guddigii xalka waara ee heer Galkacyo. Waxaanan shaqada insha allahu si degdega loogu bilaabi doonaa in ugu yaraan 5 kaam ama 6 kaam sanadkan gudihiisa ay ku biiraan xalka waara. Arrintaasna dowladdu way ka go'an tahay, sidoo kalena in loo sameeyo waxa la sameeyey maabin. Waxaan rajayn doonaa dadka aan horay u dooranin iyo waxyaalaha ku xeeran in surfacekaas survey lagu sameyn doono daalaydmo oo gruubyadaasi ay si wada jir ah ay isu kormeeri doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa dhammaan daneeyaasha arrimaha barakacayaasha ee maanta halkan nagala soo qayb galay kulankan muhiimka ah degmada Galkacyo ay liilgareynaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.